mid ka mid a beelaha dega magaalada berbera xarunta gobolka saaxil ayaa sheegay inay kusoo biireen xisbiga mucaaridka ee waddan iyagoo sheegay inay kasoo baxeen xisbiga muxaafidka ee kulmihii hore uga tirsanaa jireen. Waa sida ay hadalka u dhigeen munaasabad loogu qabtay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaridka ee waddani ku leeyahay magaalada berbera ayay sidaasi ka sheegay. Cabdulla cabdulle ee ku caalamaashay beesha cabdulla qoyin inaanu ahayn ka tirsanayn, inaanu kulmiyo ka tirsanayn, dadku waxay dhahaan waa digarogoonay anigu deegaanta raacnay deegaanta deegaanka ka socoto ayaa raacnay oo xisbiga wadada diqi baan ku soo gaadhayba. Marka xisbigii kulmiye waan ka guurnay, waxaan u digarogoonay xisbiga leh wadani. Dhallinyaradan arkaysaan iyo odayaashan iyo cuqaashan iyo gurtida maraysaaba xildhibaanaha ku jira waxa ay in badan shiraynay oonu ku wadnay laxdayada arrimo waaryaadhe hel xisbiyadu waa arkaysaan dee diin mahe waxa weeyaan dani xaggee bay dantu ku jirtaa? Markaanu egnay, markaanu indhaindhoonay, markaanu tashannay annagoo ka tirsanayn anigu aan ninkii dhiho haddaanu kulayn kulmiyaanuna in badan lahay beesha cabdulla qoyin ama cabdulla cabdulle waxaan caddaynaynaa inaan maanta ku soo biirnay xisbiga wadani waa guuli soo hoyatay beesha cabdulla qoyin. Intaa waxay raacda beesha cabdulla qoyin ama cabdulla cabdulle maanta halkan nagu soo biirtay aniga farxad aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn bay ii tahay, waayo waax baana naafo ahayd, waax baana naafo ahayd. Mar hadda cabdulla qoyan timi maanta xitaa indhaha ii baxaya. Waxa weeyaan beeshani waxa weeyaan beelweyntii uu ka soo jeeday Siciid Cilmi Rooble oo la garanaysaan waa dadka caqligoodu shaqeeya weeyaan dadkani. Weyn bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan. Saddex ashaan hadda joogay magaalada waan soo maray, Daaroole, Shacabka, BBC-da, xabaaraha saadada, dadkii shicibka ahaa guryahoodii dadka markaan eegay argagax baa qabtay. Marka reer berbera waxaan leeyahay ama odayaashan iyo dhallinyarada beeshan loo qabanayo xaflad ha noqdo ama kuwa kalebe, waxaan leeyahay berbera gurmad bay u baahan tahay, waad argagaxaysaa. Markaan arkay dadka shacabka degan iyo burcashiikhe aan leerka iyo say yihiin aad dareemaysaan xitaa leer lahayn, iyo markaan arkay BBC oo malaha laba kun oo leer oo dhagaxyo ciyada la dhigay cidda u dhisayan garan mayno, meesha beeli may qabsan. Dowladda kulmiyana maaha reer, laakiin waa shakhsiyaad dan gaara wata, taasaynu iska ridaynaa. Tii beesha sida ballaarin sisu abaabushay waa beelihii ugu miisaanka cuslaa beelaha gobolka. Maanta waxa aynu diyaar u nahay oo aynu u halgamaynaa waa kow, badbaadinta qaranka; laba, waa badbaadinta saaxil. Saaxil waa hooyada Somaliland ama ah gobolka ugu khayraadka badan leh, ayaa maanta waxaynu arkaynaa dhibaatooyinka ka taagan. Dhammaantood ka tirsan beesha cabdulla qoyan ee halkan fadhida ee soo abaabushay xafladan quruxda badan inay kaga qayb gasho, kula biirto codkooda iyo cududoodaba ay siiso xisbiga wadani kulmiye 2017-kii buu qabsaday meesha. Sideed sano waa haystaa imika, sideedaa sano waxbaan qaban karin waaye, sideed kale iigu celi, miyaanu ka yaalnaa?